dadweynaha xaafadda City Plus ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho xoogan ka muujiyay dawladda hoose degmada Burco dad shacab u sharciyeysay saddex wado oo dhexmara xaafadaasi ka degan xaafadaas ayaa xukuumadda dhexe iyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ugu baaqday inay si degdeg ah u soo kala dhex gasho dawladda hoose Burco ay sheegeen inay ku tagrifaleyso hantidii ummadda. Maxamed Faarax Aadan iyo qaar ka tirsan dadka xaafadaas oo halkaasi ka hadlay ayaa idin soo jeediyay dawladda hoose waxaana sheegeen in aan loo baahnayn waqtigan in la xidho wadooyinka ay mari lahaayeen shacabka xaafadaasi. magacayga waxa la yiraahdaa Maxamed Faarax Aadan halkan waxaan kaga cabanaynaa meeshan la dhisayo halka la dhisayo oo ah gidaar dheer oo 280 mitir gaadhay waxaan kaga cabanaynaa hadii aan nahay bulshooyinka xaafadan ku nool waxa weeyaan meeshaas oo waa la xiray waxa la xiray wada taagan iyo saddex wado oo jiifa waxaana xiray dawladda hoose ayaa xidhay oo arinka fulisay waxa weeyaan markii aanu ka cabanay ee aanu kacdoon badan sameynay ee aanu gobolka tagnay ee taliye qaybeedka u tagnay ee dawladda hoose u tagnay waxa weeyaan gobolku uu ka hadlay gobolku si cad buu uga hadlay warqadaas uu soo qoray wuu joojiyay wuxuu yiri waa la joojinaya wuxuu yiri taliyaha qaybta biliiska ayay ku socotaa sida arkaysan warqadaas marka ay warqadaas ku socoto taliye qaybeedka wuxuu yiri markii aanu u keenay iyadoo oo barasaabku cadeeyay wuxuu yiri warqadani anigu maxaa ay ka rabtaan baabu hadda waa warqadii uu gudoomiyaha gobolka Togdheer soo qoray wuxuu yiri idinku wadooyinka haysataan oo leedin maxaa idinka galay baabu nagu yiri kawsarku waa la mid gudoomiye ku xigeenka golaha deegaanka waanu la hadalay waxa uu nagu yiri si aan sarfayga waafaqsanayn baan ugu qornay iska daayay bari nagu waxa weeyaan barasaabka gobolka iyo ku xigeenkiisuba way mahadsan yihiin si wacan bay wax uga qabteen way ka hadleen qoraal bay ku soo saareen bayaan si cad waxa u diiday taliyaha qaybta biliiska ayaanu eedeynta koobaad soo jeedinaa iyadoo oo ay ka weyn tahay de kawsarka oo isagu arinka u bareeray oo si bareer wadooyinka u xiray waa Saciid Cabdi Cilmi waxaan ka mid ahay dadka degan xaafadda sida uu inanku inoo sheegay saddex wado oo gudbaya oo jiifa waa la xiray wada laamiga ka soo degaysay oo iyana 18 mitir ahayd iyana waa la xiray 10 mitir baa laga reebay saddexdii wado ee jiifayna waaba geedkaaba lagu xidhayba sidaa daraadeed markii aanu dacwad tagnay ee aanu cid ay khuseysay aanu u tagnay hadal cad waxay nagu yiraahdeen kuwii kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee berigi dhaweed aanu dooranay waa nagu xiiqtiranaysaan bay nagu yiraahdeen waa nagu xiiqtiranaysaan sidaa darteed ninkii meesha lahaa markii aanu ku niri adeerow dhulkii laga iibiyay wadada ma ahayn maxaa uu kugu ansaxayaana waxa uu yiri waa la sharciyeeyo lacag ayaa laga qaaday sidaa daraadeed waxaan leenahay gudoomiyaha golaha deegaanka mudane Maxamed Yuusuf Muraad xilkaagii waad ku fashilantay iyadoo oo Burco biyihii iyo dhooqadii ay Burco dhex yaalaan oo laamiyadii aad samaysay daad ku qaadanayo ayaad waxaad ka faashleysay wadooyinkii booyaduhu biyuhu noo soo marayeen ee aanu dadka meydka xabaalaha ka qabadsiinaynay sidaa daraadeed taliyaha qaybtu aad iyo aad buu ugu fashilmay aad iyo aad waxa u mahadsan gudoomiyaha gobolka iyo ku xigeenkiisa habeennimadii waa la dhisaa maantiina waa la dhisaa markii aanu labaad waa ku soo noqonay barasaabkii baan ku soo noqonay waanu sheegnay inaan arrinkii la joojin hawshiina sidii ayay aalaanka u socotaa barasaabku mar labaad ayuu amar bixiyay waxba way ka socon waayeen waxaan u qaadanay arrinka mar hadduu taliyay qaybta amniga gobolka u xil saaran uu ahaa hawshiina uu sideedii u qaban waayay loo amray gobolkiina ciidiba kala amar qaadanayn oo dadkii danyartaan aan ciidu danaynin oo dadka waad ogtihiin oo ammaanka biliiska ayaa u xil saaran ammaanka haddii wixii biliiska ay qaban waayaan faraha dadkii inay faraas geliyaan baa dhici karta waxaanu nahay dadweynaha halkan ku cabanaya xaafadan afka ooda laga saaray ee meel meydkooda laga qaado iyo meel dadkooda iyo gawaadhidoodu ka baxdaba loo diiday ayada oo dawladii hoose ee loo xil saaray
magaalada bilicdeeda iyo wadooyinkeeda iyo maaragtay maamulkeeda inay soo kala saarto ay ayadii amar ku bixisay in la xidho afartaa wado ay amar ku bixisay af buuxa nagu yidhaaheen sharci bay u haysta sharci buu ninku u haystaa uu ku dhisanaya waxaanu halkaa ka caddaynaynaa in sharciguna uu dadka danyartaa aanu waxba ka qabanin ee wixii lacag haysto inuu u fuliyo arrinka ay doonayaan محمد إبراهيم حسن، رونق نيوز برا.